kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh ku soo dhawaada kanaalka Saki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni xiisaha lahaa ee sheekadii gabadhii khamaarka qaybteedii 26aad. Sheekada qaybtii hore waxay noo maraysay markii qoysaska reer Shaami iyo reer Dahri ay wareereen kadib markii ay asiibtay lacnadii Joorjeed, islamarkaana raggoodii maalinba midba la weynayay. Haddaba qaybtan sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan: markii ay xaaladda ku cuslaatay reer Dahri, islamarkaana ay garo waayeen waxa ay sameeyaan iyo qaabkii ay lacnadan uga hortagi lahaayeen, ayaa markii dambe waxa ay ogaadeen in naag duq ahayd taasoo ku nooleed dhulka Falastiin ay garanayso qaabka loola macaamilo lacnadaha noocan oo kale. Markaa ayay naagtii waxa ay u dareen fariin ay uga dalbanayaan in ay ka caawiso sidii ay lacnadan uga takhallusi lahaayeen, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen. Balse naagtii ayaa waxa ay ka diiday halka ay joogto in ay kasoo tagto oo ay dhulkii Shaam aado. Markii ay arrintaa ka diiday, ayay waxay naagtii dhankeeda u direen wafdi si ay naagta ula kulmaan arrinta ama musiibada jirtana ay ugu bandhigaan. Wafdigii markii ay gaariyeen Falastiin, ayay naagtii duqda ahayd la kulmeen. Musiibada haysatay iyo lacnadii ayayna u soo bandhigeen iyagoona wax walba u sheegay. Markaa ayay naagtii duqda ahayd waxay ku tiri, "Waxaa idinku dhacday idinka lacnadii qabriyada. Haddii aynaan tallaabooyinka aad qaadaysiin joojinina, lacnadan way sii socon doontaa ilaa inta aad ka dabargo'i doontaan dhammaantiin oo dhan." Intaa markii ay tiri ayay waxay weydiiyeen, "Waa garanay ee sidee baan ku joojin karnaa lacnadan haatan?" Naagtii duqda ahayd ayaa markaa waxay nimankii wafdiga ahaa weydiisay, "Ilaa iyo haatan imise qabri ayaad furteen?" Markaa ayay waxay dhaheen, 20 qabri ayaan furnay." Kadibna naagtii ayaa waxa ay weydiisay nimankii wafdiga ahaa, "Imise nin ayaad ilaa iyo haatan weysin?" Nimankii wafdiga ayaana markaa waxay ku jawaabeen, 17 nin ayaan weynay." Intaa kadib naagtii ayaa waxay nimankii wafdiga ahaa ku tiri, "Haatan si fiican ii dhegaysta. Lacnadan inay idinka suusha haddii aad doonaysaan, waxaa muhiim ah in aad iska soo dhex saartaan 3 nin, 3daasi nin oo loogu talagalay in ay degaan qabriyada 3da ay soo hartay. Maadaama idinka 20 qabri aad furteen, ragga idinka maqanna ay yihiin 17 qabri. Haddii la isku qaybiyo, waxaa soo haraysa 3 qabri oo bannaan. Sida awgeeda 3 nin ayaad iska soo dooranaysaan, 3daasi nin ayaadna qabriyadaas gelinaysaan, waxayna ku sugnaan doonaan oo ay ku jiri doonaan muddo 7 maalmood. Qofkii muddadaas 7 maalmood awood u yeesha inuu caqligiisa ilaasto, asigoo nabad qaba oo aysan lacnad ku qabin oo waxba dhibaato kalena aysan soo gaarin, ayuu qabriga kasoo bixi doonaa. Laakiin haatan wixii ka dambeeyay iska jira in aad qabri kala furtaan marka laga reeba qabri cusub oo dadka idinka dhintay aad ku duugi doontaan. Waxaad kaloo ku dadaashaan habeenkii in guryihiina ay ahaadaan kuwa ifaya oo aysan barnaba mugdi noqon. Habeen walba iftiinka shumaca waa in uu guryihiina ka ifaa ilaa iyo inta ay ka weynaanayso gabadha ay dhashay Joorjeed. Gabadhaas markii ay weynaato, waxaan idinka doonayaa in aad gabadhaas raadisaan. Markii aad heshaanna, waxaad u soo bandhigi doontaan gabadhaas dhallinyaradiinna kuwa ugu khayrka badan, ugu asluubta wanaagsan, uguna firfircoon. Haddii mid ka mida wiilashiinaas ay gabadha yar tahay Joorjeed dhashay ay jeclaato, way guursanaysaa, wuxuuna la degayaa qubuuraha. Qubuurahaas ayuu la deganaan doonaa ilaa iyo inta ay uga dhali doonto gabar asigana. Intaasi markii dhacda kadib, ayay mugdii ka soo bixi doonaan iyagana, lacnadana si dhammaystiran ayay u dhammaan doontaa. Waxaana idinkaga digiyaa inaad ilowdaan gabadhaas in aad raadisaan idinka, waayo haddaynaan raadinin idinka, iyada ayaa idin soo raadin doonto. Dhanka nimankii aad weyseen oo ilaa iyo haatan aan la adihiin markii la gaaro, noloshooda iyo geeridooda iyaga gacmahooda ayay ku jiraan. Markii ay lacnada dhammaato, qofkii iyaga ka mid ah ee badbaaday islamarkaana asigoo nool loogu tago meesha, markaa wuu badbaadayaa. Qofkii kale ee badbaadinna haddaba ma badbaadin, oo halkaa ayay ugu dhammaanaysaa noloshiisa. Nimankii reer Dahri markii ay hadalkii naagtii duqda maqleen, ayay iyaga u yaaban isaga soo tageen. Dhanka kale, dumarkii reer Dahri ayaa habeen inta ay kulmeen bay waxay soo aadeen dhankii iyo qabrigii Joorjeed halkii lagu duugay. Markii ay goobta yimaadeen ayaana waxa ay bilaabeen magacii Joorjeed in ay ku qeeliyaan
waa intaas oo ay u soo baxdaa isla markaana ay u timaadaa. Balse markii ay wax shanqar ah waayeen, ayay mid ka mida gabdhihii goobta yimid qabrigii Jorjeed wax ay ka dul shiday shumac. Balse markii ay shumaca shiday isla markaana goobtii iftay, ayay waxay arkeen Jorjeed oo dhankooda u soo socoto. Jorjeed waxay ahayd wakhtigaa mid aad u faraxsan, waxayna sidoo kale ku faraxsanayd booqashada ay dumarkan ugu yimaadeen. Markii ay inca baarax is salaameen oo ay sheekaysteen, ayaa mid ka mida dumarkii waxa ay Jorjeed weydiisay: Jorjeed, waxaan ku weydiinayaa, adiga ma nooshahay mise? Inta aysan hadalkii dhammaystirin, gabadhii ayaa waxaa dhoola caddaysay Jorjeed, iyadoona tiri: maya xabiibatii, aniga waan noolahay sida aad adigu u nooshahay oo kale, mana ihi qof dhintay. Markaas ayaa gabar kale intaay hadashay bay Jorjeed waxay weydiisay: Jorjeed, ma adiga ayaa ka dambaysa raggeena la afduubanayo iyo dilka loo geysanayo? Haddii aad ka dambaysa, bal noo sheeg. Jorjeed markii ay su'aashaa maqashay ma aysan ka jawaabin oo way aamustay. Markaa ayay gabadhii mar kale su'aashii ku soo celisay. Jorjeed ayaana markaa waxay ku jawaabtay: aniga qofna ma afduuban, qofna ma aanan dilin. Gabadhii ayaa mar kale waxay haddana Jorjeed weydiisay: laakiin haddii aadan adiga qofna dilin, sidoo kalena qofna afduuban, xaggee ayay raggeenna aadaan? Sidoo kalena maxay kuugu eedeenayaan adiga in aad raggooda dilaysid? Yacnii kuweena nool maxay kuu tuhmayaan adiga? Jorjeed ayaana mar kale su'aashaana ka aamustay, mana aysan ka jawaabin. Inkastoo dumarkii ay su'aalo badan arrintaas ku saabsan weydiiyeen kuna soo celceliyeen, haddana Jorjeed uguma aysan jawaabin. Mid ka mida gabdhihii ayaa markaa inta hadashay iyada oo weliba oynaysa waxay Jorjeed ku tiri: Jorjeed, waxaan kaa codsanayaa annaga darteenna in aad u cafisid nimankan, waayo waa nimankeenna, waa wiilasheenna, waa aabayaasheenna, waa walaaladeenna, waa adeeradeenna, waa abtiyaasheenna, dhammaantooda qaraabo ayaan nahay. Waan ognahay inay yihiin niman shar badan oo aad u xunxun, balse si kastoo ay ii shar badan yihiinba, annaga iyaga la'aantooda ma noolaan karno. Haddii aan iyaga weynana, waan dabargo'i doonaa oo waan baabi'i doonaa. Waadna ogtahay Jorjeedii, annaga gabdhaheenna oo dhan sidaan adiga kuu jecelnahay, isla markaana aan khayr kuula jecelnahay. Sidaa awgeed ilaahaan kugu dhaarinay Jorjeedii, waa ku baryaynaa, annaga darteenna ku saamax oo isaga cafi markaan nimankeenna. Jorjeed markii ay hadalkii gabadha oynaysay ay maqashay, ayay hadalkii qaadatay iyadoona u jawaabaysa, waxayna ku tiri: nimankaas aad sheegayso igana dalbanaysa inaan cafiyo, waxay iga xarimeen aniga inaan wax qorax dambe aanan dib dambe u arkin. Muxuu yahay aniga dembiga aan ku sameeyey iyaga? Sidoo kalena maxay tahay dembiga ay geysatay gabadheeda yarta ah, taasoo aanan ilaa iyo haatan garanaynin qofka uu aabaheed yahay? Bal isku keen fiiri aniga iyo idinka. Adinka waad garanaysaan xaasaskiina nimanka ay yihiin, caruurtiina waad garanaysaan, aabiyaashiinan waad garanaysaan. Iyaga dartood ayaad halkan u joogtaan si aad cafis ugu dalbataan oo dadka ay dulmiyeenna aad uga ammaan gelisaan. Laakiin aniga ma garanayo gabadhiida qofka dhalay ee aabaha u ah maanta. Aniga nimankiina xaqa iga galeen waa ay badan yihiin, kaygay xaq igama galin, aabahayga ayay xaqa galeen, hooyadiina xaq ayay ka galeen, gabadhiida yarta ahna xaq ayay ka galeen. Aniga waan u cafin karaa xaqii ay naftayda ka galeen iyo xaqii ay aabahay iyo hooyaday ka galeen oo aan aargoosigooda u socday. Balse su'aasha ayaa waxay tahay: awood miyay u yeelan kartaa gabadhiida inay iyaga saamaxdo oo ay cafiso markii ay weynaato, isla markaana ay dhankooda wajahdo? Jorjeed markii ay su'aasha weydiisay dumarkii, ayay dumarkii wax ay ku jawaabaan garan waayeen, ayagoona iska aamusay, waayo nimanka ay u doodayaan dhibaatada ay geysteen ayaa indhaho loo saaray si fiicanna ay u arkaan. Jorjeed ayaa markaa gabdhihii reer Dahri waxay ku tiri: i dhegaysta gabdhihii reer Dahriyow, adinka dhammaantiina aniga waxaad ii tihiin walaalo, sidoo kalena caruurtiina waa caruurtayda oo kale. Waan idin jeclaay aniga, inta cimriga ka dhimanna waan idin jeclaan doonaa, sidoo kalena gabadhiida jecelkan waan ogeysiin doonaa, waana bari doonaa. Markii ay weynaatana adinka ayaan dib idinkugu soo celin doonaa. Laakiin mid ogaada, aniga qofna ma dilo, qofna ma afduubto. Balse nimankiina caqliyadooda ayaa laga afduubtay, waxaan aqoonin ayaa caqliyada ka afduubteen. Nimanka reer Dahri ee maalin walba la weynayana iyaga ayaa qabriyadood gacantooda ku qata, isla markaana iyaga ayaa gacmahooda iyo lugahooda iyo rabitaankooda dhabta ah qabriyadaas ku dega.
xaalkoodana sida ayuu ahaan doonaa, oo mid kastoo iyaga ka mid ah qabrigiisa gacmihiisa ayuu ku qodan doonaa inta ay wadaan howlahan ay qabriyada ku qodayaan. Sidaa awgeed, haatan waxaan anigan idinka codsanayaa inaad iska kii cafisaan waxa nimankiina ku dhacayana, aynaan aniga igu eedaynin, balse nimankiina aad ku eedaysaan. Sidoo kalena waxaad u sheegtaan in aysan qabri dambe isku furin, si aysan qabrigaas iyaga guryo ugu noqon oo meel ay degaan aysan ugu noqon. Joorjeed intaa markii ay ku tiri gabdhihii ayay inta gejiisatay dhankaa iyo mugdigii aaday, ayadoona goobtii isaga tagtay. Joorjeed ayaana markaa waxa ay ku dadaashay sidii ay u kori lahayd gabadheeda yarta ahayd, ilaa ay markii dambe ka soo weynaatay gabadhiina ay noqotay gaashaanqaad. Markaa ayay waxay bilowday in ay u dardaaranto iyo talooyinna ay siiso. Iyadoo la hadlaysa ayayna maalin waxay ku tiri, gabadheediyey, waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo aad og tahay iyo waxyaabo fara badan oo aadan ogeyn, balse aniga 20 sano ka hor xaalkiiga sida uu haatan yahay ma uusan ahayn. Aniga iyada horteeda ayaa liigu kufsaday. Kadibna iyadoo goobta taagan indhaheedana shantihiin ayaa si xoog ah gurigeyga liiga soo kaxiyey. Waan ooyey, xanuun fara badan ayaan dareemay, dhibaato fara badan ayaan la kulmay. Sidaa awgeedna aniga ma doonayo haatan dhibaatadii aniga aan la kulmay mid la mid ah inaad adigana la kulantid. Adiga maanta waxaad tahay gabadha ugu quruxda badan gabdhaha adduunkan saaraan. Waxaa lagu siiyey qurux laga xarimay gabdhaha kale ee adduunkan ku nool. Laakiin waxaad ogaataa quruxdan aad leedahay qof kasta oo arka in uu mugdi gelin doono. Qof walba oo quruxdaada arko, quruxdaas mugdi ayay gelin doontaa. Sida keliya ee uu mugdigaas uga soo bixin karo adigana kaaga saari kara ayaa waxay tahay inuu helo qofkaas iftiinka jaceylka. Jaceylka dhabta ah markii aad hesho ayaad mugdiga ka soo bixi doontaa, iftiinkana aadi doontaa oo arki doontaa. Waxaa kugu qasab ah qoyskan ee lacnada ku dhacday mid ka mid ah jaceylkiisa in aad hesho isla markaana iftiinkiisa uu ku siiyo. Qadartaada ayaa sidaa noqotay. Waxaana kaa doonayaa in aad ku dadaashid sidii qadartan adiga haatan kugu dhacday oo kale aad ugu ilaalin lahayd gabdhaha aad dhali doonto, iyagana inay ku dhacdo middan oo kale. Gabadheediyey, nimankaasi annaga wayna dulmiyeen, annagana ma aanan dulminin, balse adiga waxaa kugu waajib ah oo lagu qoray in aad eryato meel walba oo ay joogaanba, ogowna wax qorax ama arki doontid ilaa asigoo uusan kaa soo bixinin qoraxdaas mid iyaga ka mid ah. Haddii aysan taasi dhicinna ama dadkaas faracooda uu dabar go'ana, ogow inta cimrigaada ka dhiman in aad mugdigan ku noolaan doontid. Gabadheediyey, waxaad ogaataa muddo haatan sannado badan laga joogo in aan ballanka qaaday islaan duq ahayd, anigoona ballan kula galay in aan ilaalin doono dhammaan dadka madluumiinta ah, sidoo kalena aanan wax naxariis iyo jixinjix u samaynin kuwa daalimiinta ah. Marka adigana adigoo ballankan eegayo, waxaan kaa doonayaa inaadan qofna dulmin. Waxaana ogahay in qofna uusan ku dulmin doonin, sidoo kalena qof dhibaato ku geysan karta aysan jirin, ama qof lacnad ay ku dhacday oo adiga kugu fakari karaa wax dhib ahna kuu geysan karaa uusan jirin. Ogowna ballanka inuu adiga ku siin doono nuur ka xoog badan midka ay ku siiso qoraxda, taasoo adiga lagaa xarimay si aad u aragto. Waxaana sababtaas loo sameeyey ayaa waxay tahay si adiga lagu ilaaliyo. Sida awgeedna aniga marnaba kuuma ogolaanin in aad qabriga ka dhex baxdo oo aad aragto iftiinka qoraxda tan iyo maalintii aad dhalatay. Tan iyo maalintaas ilaa iyo haatan oo aad weynaatay, waxa aan la sugayay inta aad ku korayso si aan ballankaas kugu wareejiyo oo aad adigana iiga qaadid. Haatan maadaama aad weynaatay, waxaan kaa doonayaa in aad halkan ka baxdo oo aad jidkaada ku dhacdo adigoona cidna ka cabsanaynin, waayo marna uma noqon doontid keliga. Haddii ay ku weydiiyaan magacaadana, waxaad ku jawaabtaa magaciiga waxa la yiraahdaa lacnad. Markii aad halkan ka baxdo, waxaan kaa doonayaa in aad wax jeclaatud, kadibna aad guursatid, kadibna caruur aad u dhashid adigoona magacaaga bedeli doono. Waxaa kaloo ogaataa jaceylka oo keliya in uu kaa badbaadin doono lacnadan aan dhammaadka lahayn ee adiga kugu dhacday. Gabadhii lacnad ahayd markii ay halkii ka soo baxday ayaa waxa ay soo aaday dhankii iyo halkii ay deganaayeen qoyskii reer Dahri. Waxay ahayd mid ku labisan dareys wada madow, dhar wada madow, cabaayad madow iyo khamaar madow, xilli wejigeeda iyo indhaheeda oo dhan aanan loo jeedin. Markaa ayay mar walba wixii la kulmi jirtay mid ka mid a wiilashii reer Dahri, iyadoona ku qasbi jirtay in uu jeclaado. Markii uu jeclaado kadib oo uu ka dalbado in uu wejigeeda arko, waxay saddex mar siin jirtay digniin.
digniintaasoo ah in dhibaato asiibi doonto haddii uu wejigeeda arko ama korkeeda uu arko, balse haddii uu ku adkaysto darabkiisa ah in uu wejigeeda arko, wejigeeda uma aysan diri jirin aragtidiisa oo waa ay tusin jirtay. Markii uu wejigeeda arkana wiilkaas waxay ku dhici jirtay lacnadii ay uga digaysay, taasi oona ahayd in sida uu socdo uu qabrigiisa furto kadibna uu dhex galo oo uu isku duugo. Dhacdadaas ayaana waxa ay mar kale dib ugu soo laabatay qoyskii reer Dahri. Dhalin fara badan ayayna gabadhii lacnad ahayd sidaas ku samaysay. Mid walbana wuxuu ku adkaysanayay in uu wejigeeda arko, iyadana saddex digniin kadib waa ay tusin jirtay wejigeeda, kadibna sidii u socda lacnadii ayaa ku dhici jirtay. In muddo ah markii ay xaalka sidaa ahayd, wiilal fara badanna ay lacnadii ku dhacday, ayaa maalintii dambe gabadhii lacnad ahayd waxa ay kulmeen wiil la dhihi jiray Nuceem. Wiilkii ayaa waxa uu ka gudbay tijaabadii jecel ee lacnad, asigoona si dhab ah u jeclaaday, wuxuuna u hoggaansamay hadalladii ay u sheegi jirtay. Sidoo kalena waxa uu ku baasay in uu ka gudbo tijaabadii qabriga ahayd, taasi oo ahayd in muddo 7 maalmood ah uu qabriga la deganaado. Haddii uu muddadaas uu ku guulaysto asigoo caqligiisa saliim yahay in uu ka soo baxo qabriga, markaasi kadib uu iyada guursan doono. Wiilkii Nuceem ahaa ayaana tijaabadii ku baasay. Markii uu qabrigii ka soo baxay asigoo nabad qabana, ayaa waxa uu guursaday gabadhii lacnad ahayd. Guurkoodii kadibna sidii ballanta ahayd waxa ay isla degeen qabriga, waxaana ay u sheegtay gabadhii lacnad ahayd tallaabo walba oo la qaadayo. Qabrigaas ayay muddo sanad ku dhowaad la deganaanayaa ilaa ay uurka yeelanayso. Haddii ay gabar dhasho, markii ay umasha ka baxdo, labadooda ay qabriga ka soo bixi doonaan iftiinka, amaan qoraxdana ay arki doonaan, meel nabad ahna ay ku noolaan doonaan, lacnadana ay suuli doonto. Balse haddii ay wiil isku dhalaan, ay sugi doonaan muddo sanad kale si ay mar kale caruur dhasho, ilaa iyo inta ay gabar ka dhalaysana qabrigaas ay ku dhex jiri doonaan. Wiilkii Nuceemaha waxa aad uga tanbedinayay jaceylkii uu u qabay gabadhii lacnad ahayd. Sidaa awgeeda hadal walbo ay tiraahdo waa uu hoggaansamayay. In muddo ah ayayna labadoodii waxa ay ku wada noolaayeen dhankii iyo qabrigii, ilaa ay markii dambe gabadhii lacnad ahayd uur yeelatay. Uurkii markii ay yeelatay ayay aad u farxeen, waxaana ay sugeen haatana inta ay ka dhalayso kadib. Muddadaasi ay qabriga ku wada noolaayeen, wax walba sida ay u baahan yihiin ayay ugu wada socdeen, ayagoona si farxad leh ku noolaa. Balse markii dambe markii ay soo dhowaatay xilligii ay umuli lahayd ama ay foosha ka soo dhowaatay gabadhii lacnad ahayd, ayuu wiilkii Nuceem ahaa waxaa galay waswaas, asigoona isweydiinaya su'aal ahayd, balka waran haddii ay dhasho wiil oo aysan dhalin gabar, ma sanad kale ayaa halkan ku sii jiraysaa? Nuceem markii uu waswaaskaas galay ayuu waxa ku fikiray in uusan u dulqaadan karin muddo sanad kale in uu ku noolaado qabrigan dhexdiisa. Muddadan haatan sanadka ahna, jaceylku uu qaba gabadhan darteed uu ugu soo dulqaatay, balse sanad kale uusan usii dulqaadan karin. Hadba sidii uu waswaas u gelayay oo uu naftiis ula sheekaysanayay, ayuu markii dambe wuxuu go'aansaday in uusan sugin inta ayba ka dhalayso oo uu haatan meesha isaga cararo. Wiilkii oo aan waxba u sheegin lacnad ayaa maalintii dambena qabrigii ka soo cararay, halkiina isaga soo tegay. Balse maxaa dhacay markii uu meesha ka soo cararay kadib? Gabadhii lacnad ahayd markii uu ka tegay wiilkii Nuceem ahaa ayaa waxa ay soo xasuusatay hadal ay hadda ka hor hooyadeed ku tiri, taasi oo ahayd in nimanka reer Dahri waxaan naftooda xeen aysan jeclayn. Sidaa awgeed ayayna waxay ogaatay sababta uu keligeed halkan haatan uga tegay. Gabadhii lacnad ahayd ayaana markaa waxa ay ballan iyo dhaar ku qaaday haatan wixii ka dambeeya, in wiil dambe ama nin dambe oo reer Dahri aysan wax naxariis iyo jixinjix u muujin doonin. Muddo maalmo ah markii ay ka soo wareegatay gabadhii ayaa waxa ay dhashay nasiib wanaag laba gabdhood oo mataano ah, aadna isugu eg, kuwaasoona aad u qurux badan. Labadii gabdhood ee mataanaha ahaa ayaana waxa ay ku kala magacowday oo uu kala bixisa magacyada kale ahaa Warda iyo Yasmiin. Yasmiin waa gabadha aan sheekadeena ka hadlayno, islamarkaana qisadeeda aan soo warinaynay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama Yasmiin haatan ay ku sugan tahay xaaladii ay hooyadeed ku sugnayd sannado ka hor, sidoo kalena wiilkii Faaris ah uu ku sugan yahay xaaladii uu ku sugnaa Nuceem, muxuu xaalka noqon doonaa? Halkee ayayna ku dambeyn doontaa sheeko? Su'aalahan iyo su'aalo kale oo xiiso leh jawaabahooda kala soco qaybta xigta iyo barnaamijkeena sheekadii gabadhii khamaarka. Halkaa ayaanu ku soo gabagabayneynaa qaybta 26 ee sheekadii gabadhii khamaarka. Sheekadani waxaa qoray Fuuzi Cabdi.
waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin cabdiraxmaan xasan anteeno. haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.